waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee ramadaan. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxay gaarsiisay qoysas danyar ah oo ay ku jiraan dad baahiyaha gaarka qaba. Ilaa 140 qoys ayaa hay-addu waxay siisay lacago ay ugu talagashay in ay ka dhigtaan 4. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Kobac, ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay barnaamijka taakulaynta iyo afurinta ee hay-adda. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qabanayno kambeynka qaybtiisa labaad oo aan hore aan u sheegnay. Kambeynka hore waxaan u sheegnay in ramadaanka aan qaban doonno howlo fara badan oo loogu talagalay Hormuud Salaam Foundation inay ubadka iyo haweenka iyo muxuu ahaa dadka naafa leh ay maarata wax u tarto. maanta marka waxaan qayb ka ah kambeynkan haweenka Soomaaliyeed kuwooda aad u daku daran iyo naafada gaar ahaan gobolka Banaadir ayaa maanta waxaan rabnaa inaan maaragtay taakulayn siino. annagoo la kaashanayno Maama Jawaahir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, waxaan rajaynaynaa marka in lacagtaani ay noqoto mid anfacda, wax ku tarta, ayna maaragtay u fududeysa bisha Ramadaan oo bil barakeysan ah. Runtii waxaan rajaynaynaa familka inta lacagta lagu sii doono inay wax u tari doonto ayna maaragtay ka faa'iidi doono ayaan rajaynayaa. Qoysaska maanta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay u qaybisay gargaarka lacageed ayaa waxa ay ka kala yimaadeen 17 degmo ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, oo ahayd isuduwaha dadkan danta yar, ayaa kaga mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation gacanta bani'aadanimo oo ay u fidisay dadkan u badan naafada. Runtii aan isleeya kuwa ugu mudnaa inay yihiin, kuma filna intaani in ka badan Hormuud waxa ay qabanayso. haddii Soomaalidu waxay tiraa gacmo wadajiray wax ku gooyaane, shirkadaha kale iyo hay-adaha kale hadday sidaan oo kale ay ummadda u caawiyaan, wax weynay noqon lahayd. bal maanta oo ah Ramadaan, maalintii sii koowaad, miskiinka danyarta ah ee intuu dabka ku shito loo dhiibo oo saaka la walwalaayay, maxaad samayn doontaa caawa afurka? waxa waaye waa farxad gaara, waxayna tahay ducada midda ugu wanaagsan oo la xado waa tan oo kale. dadkan waa loo yeeray, laakiin waxa loogu yeeray ma yaqaaniin. waa la wacay, waa la keenay, waa la soo qaaday qaarkood, waa la soo daabulay, ilaa iyo waa ka shaqaynaynay. waana waxaan uga baranay Hormuud, mar walba bisha Ramadaan ay bilato, intaani in ka badanaa sugaysa, waxay u baahan yihiin ciidsiin, waxay u baahan yihiin ka warqab. marka Hormuud hadday isbitaalada tagtay, hadday kuwa naafadii ee qaranka ay u tagto oo martiina ay booqatay, hadday kuwa xabsiyada ku jira u tagtay, hadday hooyada danyarta ayd ka warqabto, hadday haweenka Soomaaliyeed si gaar ay u xusaayaan. qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa u mahadceliyey hay-adda iyaga oo u duceeyey: Hormuud, waxaan leenaa heer caawiyatiin, hore boqol goor ummadda caawiseen, allah idin caawiyo, waxaad xooggiina ku shaqaysiin ummadda u caamisiin, ee ilaahay caana idinka dhigo, qeyr allaha siiyo, inta Soomaaliya hoo daqato ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkooda in ilaahay kaamilo uga dhigo. downa sal weynaa rabnaa, downa sal weyn la Soomaali wada socdaan, samada aamiin, rabbi yow sax noogu keen. inta ii maqlaysa intaan u muuqdo waxaan leeyahay insha allahu tacaala waxaan le kugu barakaysan afraadii ii bilaabay oo isiiyey maanta. intay soo raaci kartana waxaa ka codsan lahaa inay soo raacaan walaalahooda danyarta inay wax u soo dhiibaan ama ay soo siiyaan sida Hormuud iyo kugu barakaysan oo kale. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa wada howlaha gurmadka iyo gargaarka oo ay u fidinayso dadka danta yar ee aanan awoodin in ay iska bixiyaan afurka. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
sadax boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.